lagaga saaro run lagaga saaro ayaan jecelahay waxa kale oo jecelahay umada Soomaaliyeed in Ilaahay nabad siiyo in Ilaahay hoggaan wanaagsan u soo saaro in Ilaahay dejiyo dalkooda iyo dadkooda liibaan baan la jecelahay liibaan baan la jecelahay waayo iimaankeena wanaagsan iyo diinteena ayaa ina faraysa inaanayna noolaan karayn iyadoo jaarkeenu gubanayo ma noolaan karayn ma joogi karaysid gurigaaga nabad ahaan maayo iyadoo deriskaagu dabka baxayo saameyn bay inagu leeyihiin mid togan iyo mid taban labadaba duruuf kasta oo ka jirta Soomaaliya marka inay hoggaan doortaan iyagay jirta inay hoggaan doortaan bay inagu hambalyeynaynaa inay rajada laga qabo helaan bay inagu hambalyeynaynaa inay wax qabsadaan bay inagu hambalyeynaynaa xadantada dagaalka lagu celceliyana qalbigaygu xor buu ka yahay haddii ummadda Soomaaliyeed istishay hadday kala tagtay haddii qoloba qarankeedii dhisatay inta aan sii xoqanayo shalaalay dilay waxaan u aqaanaa wax gaaban oo liita waxaan u aqaanaa cuqtad waxaan u aqaanaa talaan kalsooni lahayn haddii Soomaali istishay iyaguna way istileen waa la kala tegey uma axmalihi waxaad nool oo dhashay shabaabkiina ay hortuban oo ka dambeeyey taariikhda taariikh dhacday oo meel ku qoran ha noqoto laakiin taariikh cabatina oo aan liido oo aan saaka la damqanayo yay noqonay waa inay noqotaa taariikh laga gudbay marka waxaynu leenahay walaaladeen waxaynu hadhistaan taladeenna halkana inagu aynu wada jir iyo midnimo kaga saarno waxaan leeyahay in la qoqobi shacabka reer Soomaaliland hal la mideeyo inta midaysan oo midnimadooda hal la ilaaliyo isku duubnidooda hal la ilaaliyo wada jirkooda hal la ilaaliyo. Oo aan leeyahay wasiirka wasiirka xigeenka qorsheynta oo hadallaan meesha ku qaban isagoo wasiiga ammaanay taageeray farmaajo oo cadowgeeda koowaada ayuu markaasi taageeray ninkaasi wuxuu ahaan jiray qolooyinkii ku dhaawacmay markay doonayeen xamal ayuu ka mid ahaa waxaan moodayey inuu soo nastay oo uu yidhi Soomaalilan baan ahay laakiinse maanta maaha Soomaalilan waa nin shaqaynaya xamal uu shaqaynaya ninkaas waxaan leeyahay adeer waad guurguuranaysaaye xamartaadii tan miyuu lacag ma qaataan adeer waad cayday waayeen cillad baad ku sheegtay waxaad tiri miyuu lacag bay qaataan lacag ma qaataan war bay qaataan adeer waxaan ku leeyahay adeer haddii aad xamar doonaysid daadeer xamar iska tag madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland fariin baan u farayaa waxaan leeyahay madaxweyne markaad cid dooranaysid waa inaad inaga baadha ninkani waa faqas ninkani wasiir ku-xigeenka aad iyo aad ayuu markaasi u dhaliilay hadalladaydii markaa waxaan leeyahay madaxweyne waa inaad xilka ka qaataa waxaan ku yidhi kaysar kaysarow inaad ciyaalka taariibisidna waanu maqalnay adeer ciyaalka ha naga taariibinin baasaboora fojeriyana waad iibisaa waanu maqalnay waanu garanay waxaanu leenahay waaryaa ciyaalka ha naga taariibinin waa dalkooga iyo dadkooga ayay jecel yihiin markaa naga taariibinin.